وزير كان بحشي مركا مرة إن عن أنتوا بحشي عن كل عطه اللي بعنا ده شرفت على هون كقصة كان عادي هذا وعن متقنا وما حد علينا يا كنتي يريد أن يفتي عادي هذا وما حسنتي المحايا لو إن الرصع ده حالة هنا إيوه هوش عن كل طبعا هي هذا الصدمة وحي هذا جرتان سرد يحوقع أنتي عندك نريد يبيه دبلو أساسي هي أدانو طبعا مرة واحدة باك جراونا هي أدانو فوتي كما عصر ساحدة و 2011 أيا لا أيا أيا لا أساسي لكن 2017 كي أيا هذا وزارة لو بدري طبعا شرع عينو كسو ساعتين يكو أساسا تا أو لون نمبر 17 ليرادو أو 2016 كي أد مرسيسل حلقة عنك نردي بي وطبعا 2022 أهدي dalka waxa ka jirta abaar aad u badan oo runtii dhibaato weyn umada ku haysay majaara qarka loo saaro abaartaasi oo runtii shan xilli roobaad oo dalka uu soo roob dambe uu san helin oo waraas badan uu ka taagnaa iyada sadma iyada oo dadaalaysa oo hay'adaha kale mataqaana ka shareyso dabcan ka jawaabistii iyo abaartii iyo xilligii aad iyo aad loogu dagaalamay wuxuu ilaahay naga badbaadiyay majaaco qarka loo koray oo ahaaday runtii qarka loo saaray ayaa laga badbaaday sidee looga badbaaday dabcan ilaaha laga badbaadiyey laakiin garab istaag ummadda soomaaliyeed hay-adda maaraynta mas-uuliyooyinka iyo guud ahaan dowladda soomaaliya oo iskaashanayo iyo dowlad goboleedyada waxaa la gaaray meel kasta oo la gaari karo dalka dabcan wuu kala xiran yahay markaasna waaba kasii dareen dalkan oo dagaalna uu ka socday oo dhinacan hiiraan oo kaleto dagaalka shabaabka ka socday laakiin waxaa ilaahay qadaray inaan meelaha qaarkoodna diyaarad ku tagno meelaha qaarkood aan dooman u marno oo aan sidii mataqaanaa xeebta jasiiro kalantood aan dooman ka rarno ilaahay wuxuu keenay qadartiisi xilligaas laga soo badbaado laakiin nasiib darro dalka soomaaliya oo marna abaar u baahan u dhexayso marna fatahaad u dhexayso gugii waxaa dhacday oo dhowaa fatahaada dhacday fatahaadii dhacday gugii waxay haddana kalaftay inay beledweyne iyo baar dheere for example magaalooyin badan kalato waa saamaysan laakiin beledweyne iyo baar dheere u dara inay haddana ay dhibaatooyin ku geysato gugaasi dabcan asagana waa laga un waa laga howlgalay ilaahayna mataqaana waana soo badbaajay waxaan rabaa marka wax yar oo runtii hadda mandeedkeeda iyo shaqooyinka ay qabanaysa ah oo ay ka mid tahay runtii arrimahan waa ogtiina dalka argagixiso ayaa dhibaato ku hayso hay-adda iyadoon jirinin bil waxaan u malaynayaa agosto 2022 aana la magacaabay octobar 29 waxaa dhaca qaraxii zobe oo loo yaqaano zobe 2 oo hay-addu ay shaqaac culus ka gashay qaraxaasi oo runtii dhaawacyada dadka ama nagu wax naqday ay dhamaayeen 364 dhaawaca oo dhimashadu ay gaaraysay 119 dhaawacyo daran ay ku jireen hay-addu waa ka howl gashay dhaawacyada qaarkood ilaa iyo 9 dhaawac dibadda loo qaaday waxaa ku burburtay hanti aad u fara badan oo guryo iyo baabuur iyo wax kasta leh hay-addu dabcan hawshaasi waxay ka gashay kaalin weyn ay ka gashay intay ka qaban karto ay ka qabatay waxay rajaysanaysaa dadkii waxaa ummadda soomaaliyeed lacaga isku dareen oo runtii ay hay-adda iyo guddi markaasi ay dowladu soo asaartay loo sameeyey ayaa runtii looga jawaabay waxaan rabaa runtii inaan iyadana xuso dalka qaraxyo ayaa ka dhacayay oo runtii dhibaato weyn ku hayay waxaa ka mid a qaraxii caanka ahaa oo ka dhacay beledweyne oo 3 qarax ay ka dhacday oo 21 qofood ay hay-addu ka soo qaaday oo dhaawaca maxaas oo runtii qarax isagana oo qaraxyihi ka dhaceen oo 32 qofood laga soo qaaday buulo burto oo iyadana qaraxyo ay ka dhaceen oo 7 qofood laga soo qaaday jalalaqsi oo qaraxyo ka dhaceen oo iyadana 7 qofood laga soo qaaday garbahaari baar dheere guud ahaan dhaawacyada la soo qaaday xilligaasi 253 dhaawaca oo runtii dalkao dhan dhibaato u geysta ay ahayd waxaan rabaa runtii inaan meeshan ku xuso waxaa jirtay iyadana dalku dhibaato oo u galay meelo badanoo loo gurmaday sidii magaalada laascaano dagaaladii ka dhacay dhibaatadii ka dhacday iyo culeyskii ka yimid ee dadkii soo qaxay gurmud xoogan ay hay-addu ka samaysay waxaan rabaa marka inaan runtii wixii faahfaahina oo arrinta ilniinada markay soo dhowaatay oo xaaladeeda ay timiday waxaan bilownay kadigis xilli horaan kasii dignay
waxay la joogo khabiirkii hay-adda oo waxay la joogo agaasimihii ka digista hareereedka hawshan runtii asagu xil saaraa. Waxaan rabaa in mataqaanaa waxa ahay madal guddoomiye oo hawshiisa ka yidhaahdo. Waxaa asagala joogo maareeyihii xaaladuhu markay saan oo kale u dhacaan ninka ka digaya maalinkii asagana ka jawaabayay oo maareeya xasan ciise asagana joogo oo ka jawaabista lahaa isagana wixii laga qabtay iyo horii laga qabtay rabaa inuu faahfaahiyo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin wixii kalantooda ku soo xigeen.